waxa galabtii shalay toola ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium ciyaar xiisad badan oo dhex martay kooxaha Gaashaan iyo kooxda Sheikh Madar Team. Waxaana ciyaartaasi oo ahayd ciyaar xamaasad badan ay labada kooxba soo bandhigeen wacdaro. Qaybtii hore ciyaartu marka ay bilaabatay waxay kooxda Gaashaan la timiday goolkeeda koowaad kaasoo ahaa goorri kooda, waxaana u dhaliyay xidigooga ayaan la gool. Kooxda Sheikh Madar Team ku ciyaareysa ayaa soo qaaday dadar badan oo ay doonayso inay ku keento goolkaasi, hase ahaatee difaaca kooxda Gaashaan ayaa ka dhigay waxba yahay, waxaana jaana siisay inay soo abuurtaan kubad qurux badan. Kooxdii ku ciyaareysay Gaashaan waxayna la yimaadeen goolkooga labaad. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay ku dhacday 4-0 waxba ayagu awood sheegatay kooxda Gaashaan. Markii la isku soo noqday qaybtii dambe ciyaarta ayaanay waxba iska bedelin, waxaana sii socday weeraradii ay waday kooxdaasi Gaashaan, waxaanay ugu dareen 5 gool oo kale. Ciyaartuna waxay ku soo dhamaatay 9 gool iyo waxba ayagu awood sheegatay kooxda Gaashaan. Kooxdii ku ciyaareysay Sheikh Madar Team oo ahayd koox heerka saddexaada waxaa goolashaasi 3 ka mid ah dhaliyay xidigooga ayaan la gool. Waxaa min 2 gool dhaliyay xidigaha Cayto iyo sidoo kale Caadil Gool. Waxaa min 1 gool dhaliyay Cabdiraxmaan Gabaasiye Saxa. Waxaa ciyaarta aad ugu dhex muuqday xidiga kaliya tay ay dheerayeen kooxda kale, isla markaasina khibrada gaarka ah u leh kubadda cagta Cabdikariin Guji, waxaana ay ahaayeen tiimka ku ciyaareysay Gaashaan tiim isla haystay hadday noqoto weerar dhex iyo difaacba. Waxaana la sugayaa kooxda ku ciyaareysa Sheikh Madar. Kulamada kale ee baaqiga waxay la timaado ayaan Faisal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Wadaca 24 magaalada Hargeysa.